بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أيام أنا إذن سلامي يا بعض يونيفرسال، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي أبد الصوماليات من الكستا وعدوك وكوح الصوغي إلهي هون حريستو قاسطا أرنتي إن شاء الله يبرد وإنا كان عضي مسلمينتي وسيركي عافيماتك هرشفة بألا دكتور سكرية قدوميه كوحيغانكي قولك هيران iyo mas-uuliyiin kale iyo shacab badan ay ku xasuuqeen ilaahay ha u naxariisto ilaahayna maaragtay jannadii firdowsaha geliyo. Intaa kadib qaraxan qaraxyo la mid ah ama ku dhadhawaa dhacay kii sober ayaa kan ka xoog badnaa ama u dhadhawaa waxaa dhacay 2009kii qaraxii ugu khatarsanaa oo qaraxyadii ugu horreeyay soomaaliya oo cumar xaashi aadami wasiirkii amniga iyo bastor cabdikariim faarax la qayro طلبات القفوات إن كان بني مرد لي مرقا قرحي ناس وعطان كوه وين بي أحايا لكن كان روحو كذب جيد سنيا حي أيغو أن نمكي اللي باع سنة يو اسكهاري مات كي أدقال كي كفولكا كفولكا الوغات كابي أيغو حالة بيستان حالة دو حيو بدلين إني مقالو يكو سوي رجال وشعبك إكو حسوقان وأمي درقي كسر ميان مرقا وحان اسكلا حي تن تاسي كي قدبون تاعيان waa marka aad fiiriso kale ee deegaanka ee howlgalada ka soconay ama gobolkaasi oo dhan ee iyo qaraxyadan marka aad fiiriso sida ay u dhacayaan ee dadka deegaanka kale maxay tahay feejignaantooda feejignaantooda waxay tahay sabab la socotid kacdoon baa ka bilowday gobolka Hiiraan inta badan gobolka Hiiraan waa laga xoreeyay jid iyo jihadiidka nimankan maaragtay cadowga ah doonaya ummadda soomaaliyeed oo dhan inay dhammeeyaan ama ay ka barakiciyaan dalka oo qolo kaleto la garan inay u diyaariyaan shacabku wuu ka feejigan yahay shacabku dowladooda iyo maamulkooda la shaqaynaya intii maaragtay weli cabsanaysay ama islahayday amaad badbaadin ama maaragtay saan wax u dhacaan hadda waxay ogaadeen meel laysku dhaafa inaysan jirin guryihii dadka inay ugu soo galayaan wadooyinka inay ugu soo galayaan shaqadii inay ugu soo galayaan meel looga fakaraho inaysan jirin marka maanta shacabku waxay maaragtay diyaar u yihiin inay dowladooda maamulkooda inay garab istaagaan dalkana maaragtay laga sifeeyo cadowgan jid iyo jihadiidka ah waxaa isweydiin mudan ayaanu nimankan waad ogtahay marka hadda maxaasi moqokori iyo buro burte iyo soomal iyo ilaa mataban marka lagula dagaalamo oo looga adkaaday oo maaragtay la dhammeeyey oo kulli halka laga xoreeyey waxa weeye hadda waxay u wareegsadeen magaalooyinkii u wareegsadeen beledweyne ka bilaabeen hadda xaqiiqaha xamar iyo magaalo booyinba sida baydhabo iyo meel kasta iyo galkacyo inay kusoo xigto waxaa loo baahan yahay marka arrimahaas laga feejignaado dadka shacabka inay had ogaadaan waa muhiim nimankan qaraabo male walaal male abti male adeer male waxa weeye waa abayso waa mas aad walaal ka dhigata wey marka haddaad mas aad farqa ku qaadasid ama aad maaragtay aad qarsatid waxa weeye adigoo ku dilayaa maanta marka waxaa loo baahanya waxa weeye shacabku inay iska soo saaraan wiilashooda maaragtay oo nimankaas ka tirsan oo la dhalangediyey inay iska soo saaraan maaragtay ay soo farmuuqaan haddaysan soo qaban karin haddii kii soo qaban karna uu soo qabto waxyaabaha loo arrimaha maanta loo baahanya taas weeye waxyaabaha kaleto oo rabo inaan oo maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan iyo dhammaan dowlad gobole dowladda federaalka aan tusaaleyn waxaa ka mid ah baabuurta halka saddexda isku qarxisay oo maaragtay qaarkood ay xamuul ay ahaayeen xaggay soo mareen baabuurta xaggee laga soo gabay taargada xaggee looga soo xiray halkay ku soo hoydeen xaggee laga soo cabeeyey yaa kontaroolada ka soo fududeeyey sirdoonka dalka heer degmo iyo heer dowladda federaalka waxa loo baahan yahay arrimahaas oo dhan in la is-xisaabiyo in dowladda iyo maamulada ay xisaabiyaan dadka kontaroolada jooga waxa weeye wax kastoo dhaca in baaritaan la sameeyo wey keliya in lagu ekaado maaragtay nimankan waa nafla caari oo way isqarxinayeen oo keliya ma waxa weeye wax kastoo mas-uuliyad inay yeeshaan wey dad waa in la soo xiraa dad waa in isku casilaan oo mas-uuliyadeedii markay inay guda waa inay arkaan is-casilaan wey waxyaabaha kaleetoon rabo inuu halkan hoosta ka xariiqo waxa weeye gudoomiyaha gobolka Hiiraan aan u sheegayo iyo Hirshabeelle waxay tahay magaalada dowladda weyn oo badda lagu soo raro weyn meelaha laga soo galaa waa in la koobo
baabuur kasta oo soo galaayo daba iyo dacan waa in la baaro, qof kastoo magaalada soo galaya waa in aaday u xun tahay. Marka ilaahay arrimahaasoo dhamma waxay u baahanyeen maanta in la iska kaashado. Waxaa kaleeto rabaa in qabiilada Soomaaliyeed aan baaqu dirin. Baaqaas wuxuu yahay waxa weeye waxyaabaha hadda beledweyne ee dhibaatadan ugu dhacayso ama gobolkiina dhibaatadan ugu dhacayso waxa weeye walaalahooda qabaa'ilada Soomaaliyeed oo shabeellada dhexe degan oo galmudug degan, inkastoo galmudug meelo badan uu dagaalku ka socdo, oo Bakool degan, oo Baydhabo degan, oo shabeellada hoose iyo Jubbad hoose iyo Jubbada dhexe degan. Haddii qolo kasta oo meeshooda ay dagaal ka qaadayaan maanta waxaa shalay beledweyne ka dhacay kama dhacaan. Midda kaleeto wixii dhacay in lagu mashquulo waxaa muhiim ka sii ah nimanka wixii shalay dhacay wax ka daramay sawira gudoomiyaha gobolka Master Cali Jeet arrintaasina ogaada weeye, madaxweynaha dowlad goboleedka Heer Shabeel arrintaasina ogaada weeye. Waa ka xumahay madaxweynuhu inuu saldhig uu ka dhigto magaalada Muqdisho uu ka dhigto. Marka mudane aad aad u mahadsan tahay shalay dhaawacana soo dhaweysay. Haddana waxaa loo baahan yahay dagaalkeenu hogaamisid oo ama Johar tagtid ama Berweynaha tagtid, cid kasta oo naga midana dagaalkeena gasho wey hadduu la yidhaahdo nala soo afjaro jihadiidkan, dalkuna uu barwaaqo iyo nabadgelyo iyo iscaceed iyo cadaad uu ku tallaabsado insha allah hadduu la yidhaahdo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أيام هذا يدي السلام يا بعض يونيفرسال. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي أبد الصوماليات ملكستا وعدوك وكح الصوغي. إلهي هون حريستو خاصة أرنتي شال البلد وإنا كان عضي. مسؤوليتي وسيركي عافيماتكا هيرشفالا دكتور سكرية قدوميه كحيغانكي قولكا هيران iyo mas-uuliyiin kaleeto iyo shacab badan ay ku xasuuqeen. Ilaahay ha u naxariisto, ilaahayna maaragtay jannadii firdowsa geliyo. Intaa kadib qaraxan qaraxyo lamid ah ama ku dhadhawaa dhacay kii sooba ayaa kan ka xoog badnaa ama u dhadhawaa waxaa dhacay 2009kii qaraxii ugu qatarsanaa oo qaraxyadii ugu horreeyay Soomaaliya oo Cumar Xaashi Aadan wasiirkii amniga iyo Bastor Cabdikariim Faarax la qayro todobaatan qofood inta badan lagu dilay. Marka qaraxyadaas oo dhan kuwa waaweyn bay ahaayeen, laakiin kan wuxuu kaga geedisan yahay iyagoo nimankii la baacsanayo isku horimaadkii dagaalkii kafoolka looga adkaaday ayay xeeladaysteen. Xeeladdu waxay u bedeleen inay magaalooyinka usoo wareegaan oo shacabka ay ku xasuuqaan oo amni darro ay ka sameeyaan. Marka waxaan islahay tan taasi kaga duwantaha ayaan waay. Marka aad fiiriso kale deegaanka howlgallada ka soconaya ama gobolkaasi oo dhan iyo qaraxyadan marka aad fiiriso sida ay u dhacayaan dadka deegaanku kale maxay tahay feejignaantooda? Feejignaantooda waxay tahay saad la socotid kacdoon baa ka bilowday gobolka Hiiraan. Inta badan gobolka Hiiraan waa laga xoreeyey jid iyo jihadiidka nimankan maaragtay cadowga ah doonaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay dhammeeyaan ama ay ka barakiciyaan dalka oo qolo kaleeto la garan inay u diyaariyaan. Shacabku wuxuu ka feejigan yahay shacabka dowladooda iyo maamulkooda la shaqaynaya. Intii maaragtay weli cabsanaysay ama islahayday amaad badbaadiin ama maaragtay saan wax u dhacaan, hadda waxay ogaadeen meel laysku dhaafa inaysan jirin, guryihii dadka inay ugu soo galayaan, wadooyinka inay ugu soo galayaan, shaqadii inay ugu soo galayaan, meel looga fakanaho inaysan jirin. Marka maanta shacabku waxay maaragtay diyaar u yihiin inay dowladooda maamulkooda inay garab istaagaan, dalkana maaragtay laga sifeeyo cadowgan jid iyo jihadiidka ah. Waxaa isweydiin mudan ayaanu nimankan waad ogtahay. Marka hadda Maxaasi Moqokori iyo Buuro Burte iyo Soomaan iyo ilaa Mataban marka lagula dagaalamo looga adkaaday oo maaragtay la dhameeyey oo kulli halkaa laga xoreeyey, waxa weeye hadda waxay u wareegsadeen magaalooyinka, u wareegsadeen beledweyne ka bilaabeen hadda waa xaqiiqaa xamar iyo magaalo booyin balan sida Baydhabo iyo meel kasta iyo Galkacyo inay kusoo xigto. Waxaa loo baahan yahay marka arrimahaas laga feejignaado. Dadka shacabka inay had ogaadaan waa muhiim. Nimankan qaraabo male, walaal male, abti male, adeer male, waxa weeye waa abayso, waa mas aad walaal ka dhigata wey. Marka hadaad mas aad farqa ku qaadasid ama aad maaragtay aad qarsatid, waxa weeye adiga ku dilaya. Maanta marka waxaa loo baahanyahay waxa weeye shacabku inay iska soo saaraan wiilashooda maaragtay oo nimankaas ka tirsan oo la dhalangediyey
in iska soo saaraan ay maaragtay ay soo farmuuqaan haddaysan soo qaban karin haddii kii soo qaban karna uu soo qabto waxyaabaha loo arrimaha maanta loo baahanya taas weye waxyaabaha kaleetoon oon rabo inaan oo maamulka hirshabeelle iyo gobolka hiiraan iyo dhammaan dowlad gobole dowladda federaalka aan tusaaleeyo waxaa ka mid ah baabuurta halkaa saddexda isku qarxisay oo maaragtay qaarkood ay xamuul ay ahaayeen xaggey soo mareen baabuurta xaggee laga soo gabay taargada xaggee looga soo xiray halkey ku soo hoydeen xaggee laga soo cabeeyey yaa kontaroolada ka soo fududeeyey sirdoonka dalka heer degmo iyo heer dowladda federaalka waxa loo baahan yahay arrimahaasoo dhan in lays xisaabiyo ay dowladda iyo maamulada ay xisaabiyaan dadka kontaroolada jooga waxa weeye wax kastoo dhaca waa in baaritaan la sameeyo wey keliya in lagu ekaado maaragtay nimankan waa naflacaari oo way isqarxinayeen oo keliya maa waxa weeye wax kasta oo mas-uuliyad inay yeeshaan wey dad waa in lasoo xiraa dad waa in isku casilaan oo mas-uuliyadeedii markay inay guda waa inay arkeen iscasilaan wey waxyaabaha kaleetoon rabo inuu halkan hoosta ka xareeqo waxa weye gudoomiyaha gobolka hiiraan aan u sheegaayo iyo hirshabeelle waxay tahay magaalada beledeweyne banda in lagu soo rado wey meelaha laga soo galaayo waa in la koobo baabuur kastoo soo galaayo daba iyo dacan waa in la baaro wey qof kastoo magaalada soo galaaya waa in aaday u xun tahay marka leeahay arrimaasoo dhamaa waxay ubaahayeen maanta in la iska kaashado waxaa kaleeto rabaa inaan qabiilada soomaaliyeed aan baaq u diro baaqaas wuxuu yahay waxa weeye waxyaabaha hadda beledweyne dhibaatadan ugu dhacayso ama gobolkiina dhibaatadan ugu dhacayso waxa weeye walaalahooda qabaa'ilada soomaaliyeed oo shabeellada dhexe degan oo galmudug degan inkastoo galmudug meelo badan uu dagaalku ka socdo oo bakool degan oo baydhabo degan oo shabeellada hoose iyo jubbad hoose iyo jubbada dhexe degan haddii qolo kastaba meeshooda ay dagaal ka qaadi lahayd maanta waxaa shalay beledweyne ka dhacay kama dhaceen midda kaleeto wixii dhacay in lagu mashquulo waxaa muhiim ka sii ah nimankaa wixii shalay dhacay wax ka daramay soo wada gudoomiyaha gobolka master cali jeyta arrintaasina ogaada weeye madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle arrintaasina ogaada weeye waa ka xumahay madaxweynuhu inuu saldhig uu ka dhigto magaalada muqdisho ka dhigto marka mudane aad aad u mahadsan tahay shalay dhaawacana soo dhaweysay haddana waxaa loo baahanya dagaalkeenu hogaamisid oo ama johar tagtid ama berlinaha tagtid cid kasta oo naga midana dagaalkeenay gasho wey hadduu la yihaahdo nala soo afjaro jihadiidkan dalkuna uu barwaaqo iyo nabadgelyo iyo isjaceyl iyo cadaalad uu ku tallaabsado insha allah hadduu la yihaahdo.